السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أردد الصومالي دميل كتودافها عالم كتوكتان سودو هذا ومع محمد شامع حان ربا إنا نهرد عيدا كسيو قاب كووسي هلان إيقوفكو وبران كرو سوقا اللو يقنا فوركس ودبعناها سوقا الدون كووين سوقا كلمان تبشو وكو وانا بشي تمناد سند اللوكو إلا تنكا حان ربا عشر كان إنو هرد عو نقضو شن العصب وانا دي سميني maadaama ardayda Soomaaliyeed ee suuqan forex ka xiiseynaya ay aad u soo badanayaan in helaan channel u gaar ah oo casharada forex ka aanu dhigno awl waxay casharada kala socdeen channelka Sahal Software Channel channelkaas oo isagana la aasaasay sanadii 2010ka bisha October ka wadaa xilliga la soo bilaabay isagana ka waxa ka buux marka culum kala duwan oo IT ga iyo barashada luqadda Ingiriiska iyo koorsooyin kale oo farabadan saa darteed marka maadaama ardaydaasna aad u farabadnaayeen dhinaca IT ga xiiseynayay ardada forex ka rabaanay aad u farabadiin su'aalo aad u badiin waxaan go'aansanay markaa inaan u kala socno oo bal hadda wixii forex ah aan ugu ururino channelka layaa Easy Way Learn Academy ah halkaas oo sanan ku soo qoraya korkana uu ka muuqdaa haddii YouTube ka ku baadhaana aad ka soo helaysaan magacaas ayaan rabaa insha Allah marka channelkaas qof walba hadda casharkiga maqlay codkiga maqlaya wa hadda ama ka daawanaya casharkan Sahar Software Channel ama meel kale ka daawanaya waxaan ka codsanaya marka channelkaas inuu subscribe saaro soo kala gambaleelkana uu furto si wax kasta oo la soo galiyo oo marka ardaygaasi uu la socdo isla markaana qaybta commentiga uu ku qoro su'aalaha wixii uu qabo mar walba waxaan isku day doonaa hadii la idmo in ardayga looga jawaabo su'aalihiisa intaasi waa iga hordhac guud videogan maanta waxaan ku sharaxayaa marka qaabka uu ardaygu uga mid noqon karo akadeemiyada Easy Way Learn oo cilmiga u baran karayo iyo sidoo kale waliba hadii uu yahay arday maalmihii u dambeeyay isdiiwaan geliyay halka casharada uu ka heliyo iyo wixii lamid insha Allah haddana marka hore u socdo waan sii socdo Easy Way Learn Academy waa akademiyad ama iskuul laga barto cilmiga loo yaqaano forexka. Forexku waa maxay? Waa isku beddelka sarifka lacagaha adduunka weeyaan. Qofkuna xirfadan wuxuu uga shaqeysan karaa qaab online ah isagoo gurigiisa jooga. Haqiqatan channelkan hadda horta ama barnaamijkan waxaan ku dhex jirnay muddo hadda ku dhow 3 sano qiyaastii ayaa ku jirnaa dhalinyaro fara badan ayaa suuqa si xarraga leh uga shaqeysta alxamdulillaah noloshoodana ku maareeyay marka hadii aad ugu tahay inaad rabtid inaad noloshaada maareysid oo aad horumar gaadhid oo aad isku filaatid oo aad xor u noqotid inaad shaqeysan kartid adoo gurigaaga jooga baro ayaan koranayaa xirfadan loo yaqaan forexka akadeemiyada Easy Way Learn waxa ka mid tahay akadeemiyadaha ugu waaweyn adduunka ee laga barto cilmiga loo yaqaan forexka waxaan ka heli doontaa marka hadii ilaahay ma marka isdiiwaan gelisid ee training tababaro joogto ah ayaad ka helaysaa iyo levelo waxbarasho iyo sidoo kale fursado suuqi macallimiintu ay kula falanqeynayaan oo adigu hortaada aad ku arki doontid waxaa jira manhaj ardayda aan u dejinay ama curriculum aan ugu talagalnay ardaygu inuu ku qalinjibiyo kaasoo marka oranaya ardayga in aanu ku darno markuu isdiiwaan geliyo levelka loo yaqaano level 1 oo ah basic forex oo loogu talagalay qolka koowaad ama wadada cagta saaraya ardayda uu yaqaan ama aanu naqaanaa oo loogu talagalay qofku inuu barto casharrada aasaasiga ee basic inuu barto markuu ardaygu levelka barto testi macallin baa levelka gacanta ku haya su'aalo weydiin doona hadii uu ku baaso waxa ardayga loo gudbinayaa levelka labaad macnaheedu level 1 waxa loo yaqaan galaaska koowaad iyo galaaska labaad levelka labaad ardaygu wuxuu ku bartaa technical analysis oo ah falanqaynta suuqa ayuu ku bartaa ardaygu inuu suuqa ku raaxaysan karo oo uu ka shaqeysan karo oo uu yaqaan maxay tool-ka ugu badan ee suuqa lagu analyze garayo dabadeedna ardayga waxa loo soo gudbiyaa hadii uu ku soo baaso macallin baa su'aalo weydiinaya oo casharada ka dhageysan doona ka hubin doona hadii uu barto waxa loo gudbinayaa levelka saddexaad ee loo yaqaan level 3 ama intermediate level oo ah level aan xoogga ku saarno ardayga inaan ku barno security-ga ama qofka risk management-ga ama qofka sidoo suuqan khatartiisa isaga ilaalina oo suuqan hadii la yiraahdo million dollar baa laga faa'iidaa maanta ay dhageysanayna maxaan ku leeyahay millionna waa lagu khasaaraa marka suuqan khatartiisu aad bay u fara badan tahay waxaana suuqan ku jira dadyow ee caalamka ugu dhaqaalaha badan baa suuqan ku jira sida dowladaha bangiyada hedge schools oo bilyaneer ayaa ku jira marka ardaygu hadduusan baran qaabka khatarta la isaga ilaaliyo suuqa uu ku hafmanayaa wuu ku wareerayaa taasina waa takeynta dad badan ee suuqa ay ka niyad jabaan marka suuqan anagu ardayga kuma sii deyno realka ilaa aanu waxbarno oo aanu hubsanno inuu isku filayaan levelka saddexaad marka waxaa kale lagu baraa indicatorada suuqa iyo laftigooda ka qayb qaadanaya ardaygu inuu fahmo istaraatiijiyooyinka lagu isticmaalo
haddii levelka arti uu ku baaso waxaa la geeyaa levelka afraad oo loo yaqaan advanced level. Waa levelka ardayga lagu baro duruusta ugu badan ee advanced-ga ah, oo ay ka mid tahay duruusta la barayo inuu barto market structure-ka qaybihiisa ugu muhiimsan. Almost 22 strategiyadood oo suuqa looga shaqeyso ayaa levelka advanced-ga lagu bari doonaa. Waxaa kaloo levelka lagu bari doonaa haddii ilaahay idmo qaybta loo yaqaano market geometry-ga, oo ah market structure-ka qaybta ka sii sarreysa advanced-ga ee loo yaqaano market geometry, ay ka mid yihiin Iliad Webis-ka ayaa lagu bari doonaa ardayga. Sidoo kale qaybta waxaa lagu baraa ardayga lagu dhameystiraa background-ka ama waxa loo yaqaano candlestick-giisu u shaqeeyo laftigiisu, intaas oo istaraatiijiyadood lagu samaysan karo. Candle-kuna waa meesha hawshu ka bilaabato, qofku inuu si fiican u akhri karo. Candle-ladana waxaa lagu yeeshay lagu sheegaa maxay luuqadda forex-kuba waa maxay, oo qofku inuu barto candlestick-ga. Marka advanced-ga ayaa lagu turxamay almost, markaa ardaygu wuxuu baran doonaa ilaa 40 istaraatiijiyadood istaraatiijiyo gaar ah. Ardaygana waxaan u tababaraa markaa isagu inuu mid ama laba ama saddex inuu markaa kasii doorto. Haddii levelka soo dhaafo, ardayga waxaa la geeyaa levelka shanaad, level 5, oo laga rabo ardaygu inuu demo account koriyo 2 maalmood oo isku xiga. Marka maxaa laga rabaa? Account demo inuu korin karo, oo demada xagu kusoo bilaabay, basic kusoo bilaabay, laakiin intaa uu shaqeynayo. Laakiin marka waxaa rabaa kaliya inuu xoog saaro maxay inuu korin karo accountka, oo suuqa uu khasaarihiisu inuu aad u yar yahay, ayaa rabaa. Faa'iidada markan ay ardayga badan tahay, si realka lacagtiisa intaan la gaarinba oo uu sii tababarto. Isla markaana haddii uu levelka koriyo akoonkaas, ardayga waxaa loo gudbiyaa levelka level 6 lixaad, oo ardayga marka loo diro inuu dheema akoon koriyo 5% inuu koriyo 15 maalmood oo isku xiga. Ama markaa haddii uu diyaar u yahay, waxaa awood leh qolka ku dhaafi karaya oo kaga gudbi karaa qolkaas inuu real akoon koriyo 3%, inuu koriyo maxay real akoon cabayso taamu ku dhaafi karaya. Kadib waxaa loo gudbiyaa levelka loo yaqaano level 7, waa levelka ugu dambeeyo ee waxbarasho. Levelkan markaa wuxuu ku baasi karayaa oo ku dhaafi karaa real account oo kaliya inuu koriyo 5% real account ugu dhaafi karaya. Markaa kadib haddii laga hubiyo, markaas wuxuu aadi doonaa markaa levelka 8aad, oo ah finally inuu markaa iska raaxaysto oo markaa si degan markaa inuu suuqii uga shaqeyso. Ardaygaas markaa intaasoo level ayuu soo maraa, waxbarashada u diyaarinayna halkaas ardaygu soo marayaa. Markuu level 5 iyo 6 7 marayo, waxaa loogu darayaa koorsooyin la bari doono haddii la idmo ku saabsan additional courses oo ama strategiyooyin farabadan noqdo ama update-ka suuqa waxa markaa uu marayo ayaa ardayga lagu baraa. Marxaladaas ayuu ardaygu markaa maraa. Haddaad nagu soo biirtayna, marxaladaas waa inaad u diyaar garowdaa martaa. Haddaad nagu soo biiraysidna, wadada aan ku haynaay waa wadadaas. Waxaana mar walba anagu aan soo dhaweyna haddaan nahay baahda Easy Way Learn Academy, ardaygu inuu waxbarto oo markaa uu shaqeyso. Ardayga mar walba waxaan ilaalinaa jeebkiisa inuusan suuqan khasaarin. Sababtu khasaaraha waxa keena waxa weeye qofka hadduusan waxbaran suuqa uu ku khasaaraya. Laakiin dhammaan leefalada waxbarashada ku sheegayo macalimiin fara badan baa gacanta ku haysa. Waxaa loogu talagalay ardayga in lagu tabantaabiyo su'aalihiisa halkaa uu soo dhigo, intaas ayaa lagu caawinaya. Maxaan kaloo ardayga u haynaa? Waxaan kaloo ardayga u haynaa si practical oo yana ah itusoo itaabsii life trade idea iskaashan. Yacni life trade idea in ardaygu uu helo macalimiin suuqiiba falanqeynaysa, oo uu la falanqeeyo la daawado macalimiintii say suuqa uga shaqeysanayaan. Macalinku markuu arko signalka inuu qaadan karo in marka ardayda la wadaago u yaraada qaata, anigu signalka waan ku qanacay confirmationada ama waxyaabaha ku doorteyna ama aan xaqiijiyeyna waxaas ka mid a. Marka waxaan u diyaarinay ardayga almost qiyaastii 6 saac maalinkii, 6 saac oo 6 macalin oo kala duwan ay gelayaan, oo 6duba ay bixinayaan maxay signals oo keliya life trade idea ay bixinayaan. Marka maasha Allah, insha Allah qayb chat ku soo qor haddii aad fahmaysid waxa aan ka hadlayo. Waxaan ugu talagalay marka ardaygu suuqan inaan lagu siideen ilaa isagu gacantiisa u fadhiisato, inaan hab yar la siideen. Waliba ardaygu markuu level 8 soo dhaafo, level 7 ka soo gudbo, level 8 uu yimaado, haddii uu yahay arday akhlaaqdiisu iyo diintiisu wacan tahayna, macallin baaba loo tababaraa inuu macallin noqdo ayaa loo diyaariyaa. Marka fursadahan ayaa kuwaas live signaliskana almost maalinkii ilaa 6 saac oo kala duwan ayaan u haynaa. Waan ugu talagalnay ardaygu saacadu chance leeyahay inuu macallin ka mid ah macallimiinta ku xirmo inuu suuqa la trade gareeyo oo la shaqeyso. Haduu 6 saac faraqay, 6 saac oo 6 macallin oo kala duwan inuu la shaqeyso maalmaha suuqa ugu fiican yahay sida maalinta Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista, 4 maalmoodba waxaad naga helaysaa markaa signals. Waxaan leenahay markaa qol telegram ah
oo liyaado active students his way lane ayaa ku qoran oo signaliska iyo linkiga la soo dhigo ardaygu markuu hadduu isdiiwaan geliyo qolka waa in markii qolka lagu daro qolka marka lagu daro wuxuu markaa helayaa linkiyada xisadu ku soconayeen iyo signaladii ayuu helayaa waxa ardayga xisada soo gali karaan mashquul ah signalada ayaa link qolkaas loo soo dhigaa soo ardaygu uga faa'iideysto intaas waxaan filayaa inaad la fahanteen waxa kale oo intaa dheer zoom habeen walba la qabto oo ku baxa luqadda af Soomaaliga oo mowduucyo kala duwan habeen walba la soo qaato si ardayga loo dhiso dhinac walba looga dhiso su'aalihiisana looga jawaabo waya waxa kale oo markaa leenahay levelada ardaygu markuu marayo basic iyo technical-ka markuu dhameeyo imtixaan inuu galo ardaygu oo la hubiyo in levelka saddexaad uu gudbi karayo kale imtixaan gaar ah ayuu marayaa sidoo kale markuu levelka saddexaad intermediate advanced uu dhameeyo ee levelada high-ga uu gudbiyo concurrent-na waxaa la leeyahay markaa isagana imtixaan kale ayuu marayaa marka wadadaas ayaan ardayga anagu aan marinaa oo u haynaa inta aad ila fahantay qaybta chat-ka su'aalaha ka daawanaysid YouTube-ka commentiga igu soo qor insha Allah inaad ila fahanto adiga socotid halka igu soo qor waye waxaan leenahay qayb marketing opportunity fursad marketing ayaan leenahay akadeemiyadu ay bixiso oo dhalinyarada Soomaaliyeed aan ugu talagalnay ee raba inay suuqan ka shaqeeystaan marketingana ka shaqeeystaan waad ogtiin marketingka jaamacada ayaa lagu dhigtaa waana xirfad la barto waa suuqeyn marka intii haddii aan kuu sheegay hadii aad suuqeyn ku samayn kartid oo akadeemiyadan aad arday ku soo xirin kartid akadeemiyadan waxay kuu ogashahay boqolkiiba konton fiiga ardayga laga qaado ma jirto ayaan filayaa akademiyad ama kambani la mid ah oo marketing intaa ku bixiya intaa hadda ogahay xilliga dunidu ku ogahay oo dabcan video xilliga aan duubayo waa bishii October 10-deeda sanada 2020-ka ma ogi haddaad ogtiin idinku waad isoo comment garan doontaan insha Allah marka waxaan ugu talagalnay in aan akademiyadan maadaama inagu aan leenahay oo Soomaaliye leedahay in qofka marketing yaqaanaana fursadan uu ka shaqeysto oo uu gaarsiiyo walaalihiisa Soomaaliyeed inay chaaniskan ka faa'iideysto cilmigan ay bartaan anagu waxaan u haynaana waa maxay waa qofku inuu wax barto weeyaan dadyo waxaa jira dadka lacag ka qaada ama lacag ururiya oo yiraahda lacag ayaa ku shaqeynana hanra video inaan ku cadeeyo Academy Easyway Learn Academy ama timweynahan Somali Forex waxa lacaga cidna booguma shaqeeyaan lacagna ma qaadno xafiisyo aan lacag ku qaadnana nooma furna jaas waxa weeye waa iskuul halkani sida magacaad waa Easyway Learn Academy waa halka ugu sahlan ee aad ka baran kartid ama wadada ugu sahlan ee aad ka wax ku baran kartid weeyaan akadeemiyadan ama iskuulkani cilmiga ayaan ardayga barnaa ardaygu markaa isaga ayaa shaqeysta waa intaas shaqadan qabanno marka ardayga aad nagu soo xidhid haddii aad fursada marketingka ama hoggaaminta jeceshahay waxaad leedahay kala badh ayaad leedahay ardaygaas lacagta uu bixiyo bad kamida adiga ayaa iska leh taasina habeen gaar ayaa marketingka laga hadlay videoda marketingka zoomka soo gal waa habeenka insha Allah daawo waxaas weydiinaysaa hadaba inaad leedahay akadeemiyadan macalin saa u macaan ee saa u fudud ee ardayga aan ka harayn ee bilow ilaa dhammaad la soconaysa ee ardayga kam kala kulanaysa bishii maxaan laga qaadaya aad baan u fududaynay culayska inaanu yareyno waayo qiimayaasha aad bay qaali waxaan jireen forex-kana lacaga waaweyn baa lagu barta hadday waa meesha sida saxda looga barto sidaa darteed annagu waxaan ka dhignay oo keliya ardaygu inuu isku diiwaangeliyo $90 oo keliya bishiina uu bixiyo upgrade $90 oo keliya ayaanu ardayga ugu talagalnay marka $90-kaasna haddaad u marketing samaysid waxaad leedahay $45 ayaad leedahay halkii arday aad keentidba waxaan la xiriiri kartaa liidarkaaga ama uplinekaaga ayaad la xiriiri karaysaa waxaan filayaa intaas ayaan ku soo koobay aad oo maasantiin waxaan idinka codsanayaa YouTube-kan cusub ee Easyway Learn Academy inaad subscribe saartaan haddaad sahal software ka daawanaysaanna sahal software subscribe saar gambaleel kala furo share gare waa codsi weeyaan commentigana xagga hoose kore ballankeenu waxa weeye waa waarmaysid war hakaaro waa waxbaro oo shaqeyso waa kula dadaalaynaa insha Allah waxaan rabaa haddaba inaan 1 minute ku soo koobo casharadu meesha ay yaalaan ardayga marka usery password la siiyo ee uu soo galo akademiyada qaybtan ay ku qoran tahay language-da horeysa hadda Soomaali maxaa ku jira 15 course oo Soomaali ayaad ka helaysaa marka user base ku soo gashaa arkaysaa English ayaad ku baran kartaa cilmiga forex-ka 4 course oo English ah ayaa ku jira halka waxaad ka helaysaa maxay macallimiin fara badan ayaad ka helaysaa oo sharaxaya suuqii ayaad helaysaa waxaan oran baaro insha Allah san daqiiqada video-ga isku ugu badan inahaas ayaan ku soo koobayaa sahal software-na waxaan u doonayaa hadaan laadmo culumta IT-ga in laga barto iyo waliba barashada luqadda English-ka iyo dhamaan course-ka kale laakiin forex-ka waxaan u badan doonaa hadaan laadmo magaca halka ku qorana Easyway Learn Academy YouTube channel-kaas ayaan u madax bannaan doonaa hadii ilaahay guuleysto dhamaantiin waarmiis wara kaaro assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh